sida lagu shaaciyay buga xiriirka bulshada ah ee mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay in maanta ay yeelanayaan kulan guud oo ku aadan ka hadalka ajendayaal dhowra xildhibaanada aqalka sare ayaa lagu wargeliyey soo xaadiritaanka kulankan waxaana la tilmaamay in waxyaabaha looga hadlayo ay kala yihiin dhismaha iyo shaacinta xubnaha guddiyada golaha iyo sidoo kale ansixinta xubnaha guddida wadajirka dastuurka Soomaaliya warqadda ka soo baxday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu faray mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in muhiim ay tahay in si guud ay u soo buuxiyaan koorumka fadhiga waxaana sidoo kale la sheegay in ajendayaasha kulanka looga hadlayo ay u yihiin shaqada mudanayaasha kuwa muhiima sidaa darteedna uusan jiri karin xildhibaanka baaqanaya mudooyinkan ugu dambeeyey si dardar la ayay u socdaan kulamada ay yeelanayaan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana iminka ay si toos ah u gudageleen shaqooyinka tooska ah ee golaha gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ka hadlayay kulankii ugu dambeeyey ee dhowaan ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in mudanayaashu ay ilaaliyaan waqtiga shaqada sidoo kalena waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in la dardargeliyo guud ahaan qabashada howlaha horyaalla golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya idaar usmaagne wararkalaantaafka soomaaliga ah CBA TV magaalada Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland